wararka naga soo gaaraya deegaanka Boodacad ee degmada Dhahar ee gobolka Sanaagbari ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal halkaas uu ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami waan kula xiriiray khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaagbari ayaa waxa ugu horeyn baan weydiiyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana uu yidhi waa dagaalkii dhacay weeye oo aagaashishe oo xuduudda Dhahar marata degmada ah dhulka ku dhow weeyaan xaggaa weeye meesha dagaalku ka dhacay ilinkeenaa lasoo weeraray shiraganimaaba sidaas aheen gardaradii baa laga adkaaday faqii baa adkaaday waxayna daa laga qabsaday gaari waa laga dibay haddii alaba kuroo yahay waxaa laga hayaa 12 nin oo maxaadiisa baa la hayaa sidaasa baarigaasu socdaa uu dhamaaday iyaduna nambarkay jeediyeen diiwaangelinta intee rajo in leeg baa ka qabtaan in dadku dib isu diiwaangeliyaan wasiir dhanka kale shalay toole waxa la sheegay in mudaharaad ka dhacay gaas lagaga soo horjeedo diiwaangelinta ka soconaysa iyo adiga laftaadaba in muxuu ahaaye dadku ku mudaharaaday dadaa ka yimid amarka qabay iyo ilmo yaryar oo dhaal la siiyey inta saxaafadda arkayso dadka mas-uuliyiintiisii waxgaradka mustarki aanu kala harin taa 22 maamuul lagu soo dhaweeyey maanta aragtaan iminka dadka deegaanka maxaad ku odhan lahayd ugu dambeyntii dadka deegaanka waxa lay halkay ansaari halkaaliyaan inay ka sii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato nabadgelyo marxalad dadba loogu gudbo anu warangeyn looga soo wada jeesto wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ara la iska celiyo aad baad u mahadsantahay wasiir waa kaaga mahadcelinaya wareysigaa.